xilli maalintii shanaad uu xabsi ku yaala magaalada muqdisho uu ku xiran yahay xogyaha ururka saxafiyiinta soomaaliyeed SJS cabdalla axmed muumin ayaa qaar ka mid ah wariyayaasha muqdisho waxa ay mar kale dhigeen dibadbax cabasho oo iga soo horjeedaan xariga sharci darada ah ee cabdalla axmed muumin xubnihii ka qayb galay isoo bixi maanta ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxay kala ahaayeen hanad cali guuleed iyo sidoo kale xuseen cabdulle oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala magaalada muqdisho islamarkaana ku baaqay in cadaalad uu helo xogayaha ururka saxafiyiinta inta Soomaaliyeed SJS Cabdalla Muumin oo u xiran dawladda Soomaaliya isla markaana sheegay xubnahaasi in dad badan oo xiriir la leh dawladda federaalka ay ku lug leeyihiin xariga Cabdalla Axmed Muumin aad iyo aad u mahadsantiin baa saxafada sidaad wali aad noo garab taagantiin waad kaga mahadcelinaynaa marka xigta waa maalintii shanaad oo xabsi sharci darro uu ku xiran yahay xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Axmed Muumin sidaan ognahay Cabdalla wali waxaan u sanayaa oo xabsiga ayuu ku dhaxanuunsanayaa marka xigta maalinta bari ayaa loo balansan yahay maxkamadda in la horgeeyo mar kale Cabdalla Axmed Muumin xogaha hadda aan helayno SJS hadii aan nahay waxaa jirtay in wasaaradda warfaafinta ay dabada ka riixayso sidii Cabdalla Axmed Muumin looga yeelan lahaa dambi uusan lahayn waxaa soo gaaray war sheegaya in xalay oo idil kulamo ay socdeen kulamadaas oo la doonayo in Cabdalla Axmed Muumin dambi uusan lahayn dusha looga saaro arrintaas waxaa laga dhaadhicinayaa sida xogaha aan ku helayno xeerarin waxaan ka digaynaa waan ku baaqaynaa cadaalad inuu helo xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Cabdalla Axmed Muumin shakhsiyaadka ku howlan in ay markaasi dambi uusan lahayn Cabdalla ay doonayaan inuu saariyaan waxaan leenahay wadadaas waxba idinkama jiraan ee ka jooga wasaaradda warfaafinta xubno ka tirsan ayaa dabada ka riixaya gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xubno ka socda Villa Soomaaliya iyo hay'adda NISA Cabdalla Muumin waxaan leenahay waa inuu helaa maalinta beri ah cadaalad waa inuu helaa waa in cadaalad loo falaa maxaa Cabdalla Axmed Muumin waxaan leenahay ka jooga wadada aad qaadaysaan wasaaradda warfaafinta waa wada qardi jeec ah wadadaas qutxa ayay leedahay yeesan idin mudin qutxaas marka laga digtoonaado xeeraalaynta waxaan leenahay waxaan ku baaqaynaa in Cabdalla Muumin dambi uusan lahayn aadan u saarinina dhowr jir ayaa dhacday in saxafiyiinta dambi aysan lahayn loo saariyo waan ka digaynaa waan ka digaynaa aad iyo aad u mahadsantiin waa inoo beri oo la filayo in mar kale uu maxkamad ka soo muuqdo Cabdalla Axmed Muumin waxaan rajaynaynaa inuu cadaaladda uu heli doono marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan cambaareyno xargii sharci darrada ahaa ee loo geystay xogeyaha SJS Cabdalla Axmed Muumin waxaan leenahay wax ay saxaafaddu istaahisho ma ahayn wax sharci iyo xeer dalka u dhigaya loo soo marayna ma ahayn madaxda dowladda Soomaaliya waxa uu baaqaynaa in dastuurka ku laabtaan sharci darrada ay ka fogaadaan waliba si gaar waxaan rabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin koor mudan madaxweyne intii aadan tagay Villa Soomaaliya ee ataalada daljirka Daason iyo hotel Maayda ku banaan bixiisa waxa aad raadinaysay oo dadka Soomaaliya u sheegtay waxay ahaayeen in dastuurka lagu dhaqmo la ilaaliyo xeerarka dalku yaala hadda ha horseedin in dowladdaadii xubnaha ka mid ahay ay dastuurkiina ka gudbaan xeerarka dalku yaalana ay baalmaraan raalin ha uga noqon haddaa ogtahay madaxweyne waxay kugu tahay ceeb iyo waxaan wanaagsanayn haddaadan ogeyna waxaan kugu baaqaynaa wax ka qabatid taas waxaan u diraya madaxweynaha talabaadna waxaan rabaa inaan u diro baha saxaafadda sida muuqata kiiska Cabdalla waa laga gaabiyey weliba bahda warbaahinta in badan oo ka mid way ka gaabiyeen saxaafiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda warbaahinta waxaan rabaa inaan iraahdo Cabdalla wadada uu maray ayuu wariyay kasta mari doonaa haddii wada wanaagsan tahay waa maraynaa haddii wada xun tahayna waa maraynaa maanta noo furanta inaan ka hadalno runtana aan ka sheegno Cabdalla xaq darro iyo dambi iyo qalad oo gal ugu heelin mayno laakiin waxaan ugu heelinaynaa wixii uu xaq u leeyahay wixii uu ku qaldayna waa ku qabsanayna marka saxafiyiinta Soomaaliyeed gaar ahaan madaxda warbaahinta waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu idin qoray waa helaysaan haddaad isleedihiin kiiskan oo aad ka gaabsataana waxaad ku helaysaan Ilaahay wuxuu san idin qoray helmaysaan haddii aad ka hadashaan oo sharciga iyo qaanuunka lagu xad gudbay aad soo bandhigtaan markasta wixii Ilaahay idin qoray waad helaysaan ka aamusnaa laakiin wuxuu san Ilaahay idin qoray kuma helaysaan ku soo laabta ka hadla mas-uuliyiin saara waa idinka madax noo ah idinka idin kaga dambeyna waadna ka gaabiseen waxa la leenaa kiiska Cabdalla Axmed Muumin dib ha loogu laabto hana la xoojiyo maxkamadda gobolka Banaadir waxaan rabaa inaan idina baaq u diro wax aynaan lahayn kama rabno hay'ad garsoor ah tahay ummada Soomaaliyeed u dhaxeyso kiiskan waa la karkariyay waa la abaabulay madaxtooyada ku jirta ama suugida ku jirta wax kama qan ma lahan adiga ayay ummada Soomaaliyeed oo dhan ku eegayaan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan xubnaha halkaas ka shaqeeya wixii cadaalad ah oo aad fashaan waxay ahaan doontaa magac iyo sawir wanaagsan oo hay'adaha garsoor ka gudba wixii aad qaldan waxa noqon doona wax qaldan waa sameysan pressure iyo cadaadis ka socda ayaan arkayno idinkani idin saameyn anigu intaas aan ku soo koobayaa waxaan rajaynayaa in kiiskaasi cadaaladu ku dhamaado lana soo gabagabeeyo baahda warbaahinta markan waxaan u baaqayna isku duubnaadaan
waxa maanta socdana waa bilow haddii maanta laga aamusan waligood way jiraysaa Ilyas Dawud Hassan Star TV Muqdisho ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.